Assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dhehanaysaan waa bartiinnii, waa barteennii, waa barti aan ku kulmi jirnay. Waa laakaha midio bro. Aadi aad ayaad u mahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Waxaan idin leeyahay walaalo jira, jira oo jooga, soo dhawaada, ku soo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Saas iyo saas faraha usii nuuxnuuxiya. Dhib ma leh, intaas waa inta aynu isku dhegaysanayno. Waa aragtaan baa u malaynayaa walaalkan Sheikh Badbaado iyo Shiino Culey iyo runtii ninkii la oran jiray Sufyaan Farxaasle ahay iyo nin kolba sunnadii Rasuulka ka muuqata sallallahu calayhi wasallam oo ah garkii. Aad baan uga xumahay walaalkay, magaciisa ma aqaani. Meeshana waxaan jeclahay, meeshan aan ka akhriyayna kuma qorna, Sufyaan Farxaasle iyo safiirka Islaamka oo u jawaabay Shiino Culey iyo dood kulul. Nin lagu magacaabo safiirka Islaamka, afartaani baan insha allah wax ka oran doonaa, waa Sheikh Badbaado, Shiino Culey iyo nin la yiraahdo Farxaasle iyo safiirka Islaamka nin la baxay. Hadde safiirka Islaamka la baxay waxaan ugu darayaa cidu uma dooran, sidaa daraaddeed annaguba Islaam waa nahay umana dooran. Marka bal hadalladooda iyo waxa ay leeyihiin iyo ninkan iyo Shiino Culey waxay ka sheegi doonaan baynu bal insha allahu tacaala inaguna wax ka oran doona. Marka bal marka hore aynu dhegaysanno kolba Farxaasle hadduu meesha fadhiyo, waxaan u malaynayaa inaan wanaag caana badan meesha oolina. Lakiin waxaa iga sii macnaha waxyaabaha oo runtii aan ka naxay waxaa ka mid ah inuu tusaale usoo qaato, tusaalooyin aad u xunxunu dilaya xataa diinta Islaamka iyo damiirka gabdhaha dilaya. Ninkan marka macnaha waxaan ka naxay xataa waxyaabaha ugu badan aniga xataa cayadeedii waxaas ma fiirin. Waxa ugu daran oon ka naxay waxa waaye qof Soomaaliya oo dhidiglaan, nin Soomaaliya oo dhidiglaan inuu jiro qaacidaday uma jirin. Macnaha anig saan u arko waa fikirkayga diinta inuu ku xadgudba layskuma hayo, laakiin fikirkiisa kale waxaa nin majaajilist ah oo gabadhiiba hoos gabadhiisa la hadlaysay, xaaskiisa meesha uu ama telefoon kulaas oo la hadlaysay. Labadii ninba macnaha ninkan muuqaalka soo duubay waa safiirka Islaamka ninka la dhaha u malaynayaa. Laba macnaha labadii ninba hordhac buu kasoo dhigtay. Nin waa Sheikh Badbaado oo caayayo oo ay caayayaan oo leeyihiin dhidigle. Dhidigle macnaha wuxuu ula jeedaa dhidigaa ku badan oo dhiigga dhidigaa ku badan miya ma fahmin si fiican, bal wuxuu uga jeeda isaga inoo sii qeexi doona. Iyo Shiino Culey, Shiino Culey isaga wuxuu yiri waa majaajilayste, waa majaajilayste oo ma garanaysa qaabka. Marka bal aynu sii ogaano. Muusiga yar oo yeeraya iyo maxamed salaam antu ma iska soo qaadatid, maxay kula duwan yihiin, mal farq, wax farqiya uma dhexeeya. U malaynaya inaa hees Soomaaliya soo qaadatid iyo inaad nashiido nin carabaho leh oo muusig ku leran yahay isla mid waay sam, waxba kuma kala duwana. Marka bal intaas waxa weeye waa bilowga. Dad baa waxay yidhaahdaan heesihii baan iska daynayo nebi ammaan, nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebi ammaan baa u leexanay oo heeso nebi ammaana baan qaadaynaa, weli godkiibuu ku jiraa moogta. Heesihii waa iska daynay oo heesuhu waa dembi, laakiin nashiidaan dhegaysanayaa iyaduna muusig leh weli godkii baa ku jirtaa, waa isku midkii. Baasha haddaadan inta ka daysid muusigii inta ka daysid aadan nashiido khaligeeda qaadanayn, waa isla godkii baad ku jirtaa, weli waad heesaysaa. Okay, waxa ayaantan dambe aad u batay markaad barnaamijkan bilowday oo soo gashay, waxaa aad u batay dumarka waa lagu yaqaanay, waana dhici kartaa inay xoogaa xamaasad u geysa, waa dhici kartay. Laakiin wadadan ismalaysanayn anigu aana ka malaysa, dibcan dib qaybta ugu dambeysaan ka faallo doonaan kaga hadli doonaa muuqaalka, laakiin qaybtan in adiga ka wareysta waxaan rabaa waxay tahay
رج واحد جري وأيام تندم به تعرف توند جري هل مالين يسوي ذا قلشين لبنين طبعا نين مجلس هنا شيء مرة بوا بس كعام أو واحد ذاك شيء ما جراني أو لقيت تندم بأسك واحد دونا لكن إن المعارضة التي المعارضة كاي حتى رج نقدين أو رج حتى سقط دن إيكو أفلقاتين أو سوشيال ميديا هذا إذا احتاله أو سلوا أفلقاتين أو لقوا عيي أي هذا ملح مريسو برت ملا صعتها وحن أوجه هاي وحسكو دريا بيرسونال أتاك سجل افتيجيس إنه ضد وحكش يا قاع عيي وري بأفلقاتين إن قفك عمضة أو عيي وشين علوي بانو ملاينيا أو عيي كاسكو قفك لباد وشيغي أنا وشيخ بدبادو مركا بل أين كسع عنه أدي من بوغو وحن أغهي دمع واركي لوقف بانر كسان عن ملينيو وحكا بدل ماركي تاسنا معارض لما يرى هذا معارض كي ومعارض مليه أدي الوافي عن تهد لبدا قفون أركنا فرنتي وحيابها إقا عجبيي وحكا من الله يابي أنا اسم لهين ودن كينا صوماليا أيا وحا جوغا أما رقا صوماليا وحا كجر لديك ليال اسمان الله نوجل أي أرقاس عفوا لديك لي لديك لي وديك أرقا اللغير هذا اللغة الإنجليش كاللغير هذا feminist and one haga oo aaminsan ama ay ka dhaadhacsan tahay inuu dareemi karo sida dumarku dareemaan fahmi karo waxa jecel yihiin fahmi karo waxa naceb yihiin fahmi karo masirka ku jira aan macnaheedu waxa aan ka maqlay nin kamid ragaasi waxa ahayd dumarku inay la guursado waa naceb yihiin aan macnaheedu waxa dumarku waxa ay jecel yihiin in adiga oo nin raga dareentid maceba سؤال شيء سويدين تمدن وأباهن إن اللي سويديو وذات كوح كعبي وكعيا وقولي هي دديجي استوح كلامها وحير الدمر كوح يجعليهم بودريميا وح أي نعبيهن بودريميا تاسمع عبا معناها واحد دريمي سا نين كان دمر كإني كتشوغان مل وابختيان معناها أكتس وكأ إنتين بقى ضد معناها إنتي بأكتس كيين وحنو ملاينا يا خير يوروب كان بقى وحليلي صدح بغلو سنة كهر إيو وحي آمن سنايين هاوينكو إني بختي عمليهين بختي عمل وإيسان بني آذن أهين معناها بني آذن نماذا ضد كان هذا ضد كبشكرين يا هاوينك حق وضح الله إلالي دور بغلو سنة كهر وحي آمن سنايين وحي آمن سنايين حين قفك الضمر كأي بني آدم بأسنا هين نين كان مركا واحد مودا إنو ساس أوكالا كأمين سين هاي سببت الضمر كواحي جعليهين بو دريميا بو يري وحي نعبيهين بو دريميا وانين ضمر كدريميا واي نوت هو يضع با الضمر هاي سبب هو يضع الضمر ما هميا ولا شاد الضمر ما هميا حاس كاقو هدادا دريمين محاد بني آدم كتاي محاد قفك تاي هدادا دريمين هويني دادا هدادا دريمين قبرت هذا ذكر الشيء هدادن دريمين وحي جعشها يا وحي نعبتها هو يضع محاد إنسان كتها يا أدوك بني آذنا محاد كتها وذات كان وأقفل إياه وأقصل إياه ها ها بكلي نين كان نين كانوا عايا وحكو عايا وحكلمة وحو يريوا نين دريمي يا دمرك وار أدوك سير بني آذن كتها هدادن قف بني آذنا هو يضع ولاشا هبريرتها قبرت هذه حاسك هدادن دريمين محاد هذه قف متاي متهي دي متهي هذه قاوة حتى هاي وحان إنسان هاي المركة وح كلا نكوس عن أيام وحب حناق ويلتين وسيو قاني نبل أظن رفنتي عن هذا كل اللي كريم أنا ما قا أكو ما قا نبيا وان أنجرنا إنه أنا ما سمعت أنجرنا يو طبعا ما يا نبى لهن وسجرنا يا طبعا وسوقي هاي وورجرا ومقالة ديالا ووحاسق وسمي طبعا وورالك نصاحبك يا أنجرنا يو بتبادل جنلا مع عبد الله فاروق نيلي رادو بي عبد الله فاروق والله هذا برشون أحسن هرت بتبادل شيخ بتبادل وما غنى نيجا عبد الله فاروق نين اللي يراه هذا ويبلي. أرتى هل بقى ذين شيء يعني؟ نيو لبعض هذا كتاع واحد تهاي علماء الصوماليات وأسكود الجين. متبم متبو الضبرة هاي استايا ما وقته. عقيدة أهان هاي سكو هاي استان نوع نوع كلا هاي سو هاي استان متبم متبو الدين هي مساجد بمساجد بنقول يا الكل هذا يعني ما وقته.
culimadii xataa asalkii waagi ugu horreysay dariiqooyinkii hore xataa dariiqaba dariiqay maaragtay qaniini jirtay qaadiriyadu saalixiyaday qaniini jirtay saalixiyadu maaragtay ashcariyada kale qaniini jirtay midba midbay qaniini jirtay hadda ictisaamku waa kan waxay ashcariyadii ku dhegan yihiin ashcariyadu waxay ku dhegan yihiin ictisaamka wahaabiye wax xun baasa isugu dhegan midba mid marka ninkan waxaan u malaynayaa ninkan waxaa sishaa kala dhexeeya sababtoo ah sheekh badbaado markaan muuqaalkooda arkay sheekh badbaadaan tegey wixii uu ninkan kaga hadlay suuratu nisaa buu soo qaatay runtii aayadduu macnaynayay marka weliba aayadda qur-aanka abuu si maaragtay macnaynayay lafteedii buu macnaynayay wa aqsitu lyataama halkaas kasoo bilaabay aayadda moogtay ilaa fankixuu maa taaba lakum min anisaai matna wa thulaatha warubaac uu soo geliyey runtii markuu aayadda tafsiiray xaqiiqdii sheekh umal baan tegey sheekh dirir baan tegey waa soo dhegeystay tafsiirkeedan si fiican u dhuuxay iyo ma garanaysa sababtoo ah ninkan suu u fasiray iyo waxbaan isla eegayey isku dariiqay ahayd waxaa laga soo sheekeynaya waa aayadda qur-aanka sideedaba fankixuu maa taaba lakum min annisaai waa wuxuu yidhi ninkani dhexdhexaadday ka bilowdaa waa sax waa aayad bartankeed weeye bilowgeed ma aha laakiin u cadaala waaqsidu lyataam waxa ka horeysa u cadaala sameeya agoonta moogtay marka aayadaha kasii horreeyey oo ka hadlaayey agoonta aayadaha agoonta ka hadlaayey haddii agoon a gacanta ku haysaan oo kale ay inta soo koraan oo damacdaan oo guursataan ula dhaqma sida maaragtay kuwa kale oo maaragtay ehel kale oo iska kindhicinaya oo culimo saas ku fasirayeen ma fahmaysaa marka laakiin ninkan waxaan u malaynayaa taydii haddaan usoo noqdo wuxuu ninkani ninkan ku haystaa waa wax fog weeya ma ahan taakeeye iyo arrintiisa ma ahan wuxuu ku haystaaye wuxuu ku haystaa waa qadiyad kale baan u malaynayaa marka qaabka uu hadlay dabcan ilaa iyo lix qodobaan ka qoray oo qaab aan ahaan shaqsi ahaan qaybaan ka dhibsataa jirta oo idhibtay aniga oo qaab ahaan uu uga hadlay adigta qusqusaysa waxa waaye wuxuu soo bandhigay raaxadiisii iyo wanaagiisii laakiin wixii uu dhib ku qabay soo ma bandhigin kaa wuu yidhi mar waxaan anigo runtii keligii ma oran aniga laftigaygu mar anoo su-aal weydiinaya taakeeye oo lif ula hadlaya oo khadka telefoonka uu iigu jiro oo aad daawateen baan waxaan weydiiyey gabar baa ku wareysanaysay waxaadna ka hadashay intii wanaagaaga ahayd wax dhiba ma ku qabtaa baan ku yidhi afartaxaas waana su-aal furan waa wax caadi ah wax qof lagu ceebeeya ma aha wax lagu ceebeeya ma aha teeda kale sheekh badbaado afartaxaas waa wada qabaan raggu waa kan in uusa soo bandhigin iyo nadaab noocaasa buu ka hadlaayay balaan ku soconno kaa yeelaya anuun jeclay inaan magac sheego siyaasadeyda nin mutacalim oo raba inuu bulsho hogaamiyaan ahay iguma jirto macnaha inaan magac sheego wax walbaa bulshada ka soo baxa lakiin waxaa xusida kaliya un raba meeshaasina xusa waxay tahay wuxuu ku dheeraaday ninkaa isagu hadda maadaama magaciisa aad sheegtay wuxuu ku dheeraaday inuu ifiyo waxyaabaha xunxunka ifshaa u sii ina diinta islaamka mamnuucay ka tahay macnaha inaad faafisid wixii xun diinta islaamka lama ogola ifshaa u siyi waa shay xun waa shay qabiixa waa shay diinta islaamka ka baxsan waxaan kaloon aaminsanahay inuusan macnaha wuxuu yidhi wuxuu sameeyey waa mubaaxi sunna maaha dabcan ma luqadaa ka qaldantay ma diintu si fiican aqoonin inuu soo kala saara dabcan mubaaxi sunna waxa la yidhaha waa looga fadhiyaa midaas waa mid midda kaleeto macnaha wuxuu sheegay macnaha anigu waxaga sheego waa caati iyo caatada lagan ku bixiya caatadu ma aha macnaha bilaash kuma imaane bilaash kuma imaane hadde inaa iska fadhiya maa dabaal aadjiimaad macnaha caatada lagaa lagu bixiya dadka oo caatadaah oo jirkooda bisayihiinna waa ogyihin wuxuu yahay laakiin waxaan kala yaabay taakeeye diin buu u hadlayaa wuxuu ka hadlaa diin afar labaatanka saac wuxuu ka sheekeynayaa diin waxaan rabaa in diinta islaamka lagu maamulo weli waa ninka aanan ka maqlin hal aayad afkiisa ama hal xadiis weli kama maqlo
لكن واحد يقصيش معناه وحيرة أورتي أن كان حي وحكم لها إنه تسأل أسوقات وتسألوا إن هذا حنو دلي حتى الدين تسلمك إذا مير كبر هذا دلي نعم أنا كم عليك رم الله كارو وركاس لكن واحد معناه إنتو بلش سؤال فلسطين وتسألوا إنه عاس أسوقات وقبل هنا الصوماليات واحد لو بحمية هاي كنت قبل هنا الصومالي دين تسلم كان واحد كنت عارف الحمو وحنا جلالة ولا كاس إنه ريتراكشن وسماية وكل عبد أرنتاس وحان دين الإسلام كقول حمادة أو شيخ بدبادة السمي مصوب عن إيجيو و وبشيء جساي إن هدي وح قلدن سمي إن الشيختان صوم عين وابسكر رعدين لبديني لبديني واسكر رعدين ها صح لبديني واسكر رعدين سو إن الشيختان ما عين لك وترى هذا وح وحاس وحاس ما ركتي وكو قلدين هاي ساس سويري ساس إن قلد بهاي سو إنها ترى هذا معي حساسه لكن إن هذا واحد يسكن قنا يس إنها حمارة يسان وكله سببته أو واحد ربع قف كوق الدين هاي إنها ترى ذو حاسه وحاس كوق الدين الله كبرك واحد ودمت أسوأ كما كان جون وحليه فيمينيست أما الفيمينيسمو وحليه هندت رق يدمر بس كوجرة وأمين سن دمر ك دمر كل دوا دمر ودمر كوي أبين وحيين لكن رق وحاجرة أمين سن إن دمر كفهم سين درين كدمر كليهين سد دمر كو درين درين ميان نين كان مركا معنا أوكي وذات كوا عيابة إلا ما بفهميني إلا عادي بوعايا وحلي هاي وابا الدمر با سيدا الدمر كو كلاي وحو دريميان سيدا با رمتي أنيكا كلايتو وشيغيسو أنيكا فكر كي ياركتي دايدا معنى دين سلم كو حقد بي كاسوا سيقونية دين سلم كو حقد بي لكن شخصية دا كلايتو وحا كلايتو من مجاج اللي استاوها معنى أنا سامن واركوا فكر كي وانا نجد قرنين لكن مجاج لست مجاج لست دين تينو كحق بلسك مايو لكن فكر كي سكالو حانين مجاج لست وقبر ليبا هوس قبر ليسا لها ليسي حاس كي ساميش وفا وعاما تلفان وقل عصو لها ليسي شينا علينيو دين تحقق واحد قد بينا برامج كيسا شينا علينيو دا وضي أفر حاس مرة بو دي اختيار بلو يقفكو تيادك كلي marka la leeyahay afar xaas guursadaba de ikhtiyaar ba ku jira wa in khiftum alla ta'dilu fa wahida hada ka baqaysan hada miiska guursada de miis saga de midin hal miis saga kaada ya doomada hal miis saga kaada ikhtiyaar ba mesh ku jira marka duuri marraba de marrabo anigu bade marraba hada ma dambi ba hada iraada naag labaad marrabo dambi ma دين بما قفكو دويرا دو هل حاس بان ربا بس دي ميد لواد مر ربا دي دين بما إن مركا شينو علينا ينو هل كاس مارك تي ساقنا دين ببو غالي ورن ما يهو وح مركا لفينا تيادا كلا قف قالت غالي مركا تربتيد إنا تحديد هورتا إساقا وع إساقا وشيك هادا مقالا ودو تشوكتان عمر فاروق بو أها مقع وكوشيكي با أمالينا والله ما أغاني حتى إنه يهي علماء أهل السنة يرى هذا وان هاي أو أشعرية ذا إنه يهي قلادان كلا أو اعتصام يقنا أو وهابية ذا مفهن سني والله مدو يهي لكن مجعي سنو وإيكو لكن قابك أي أهلين ما أها قاب صح ما أها ما أها قاب أسلوبي سن ما أها ما أها قاب ضد إنت سوفريستان ولي بقى نقول ninkan li yiraahdo taakeeye ala aba waa weyn baa loo haystaa iyo dhig islaam baa loo haystaa isaga xaqayga dhig shan buu dilay iyo baa la sii marinayaa xagga iga dhigba ninkaas waa nin noocaasa waxyaabo kale oo badanna laga sheegayo xagga iga dhig laakiin ninkan kale runtii waxa gefa waxa ayaan dara ah waxa sharaf dara ah waxa laga xumaado ah in نين شيغانايا انو يهي وكيل وكيلك او شيغانايا ماها وكيل حاسكي سي ريركي سماها الا اسغا كا وكيلو حتى رغبا وحي شيغتان اني وكيل يهين قبيل رغبا وحي شيغتان اني وكيل دولاديد يهين اما وكيل مامول
ما بقى هبا وحو شيغانا يا نين كان انو يهي وكيل وين او اسلام كوردنا هدانا نين اسلام او نين رغا او ريغن مدي سلا اركو اي موقتو او هيبدي سي اي شرف كي سيبا اي موقدان او انتاسو كن او قف او صومالي كو حيرينهين او اي وحكا لغيستان ان افلقاد دي سا اكو راحي ستيد او كو قصشي اديغا شرف مقوطه adiga sharaf ma ku tahay adiga sumcad ma ku tahay adiga waxa aad sheeganeysid ma ka run sheegaysa maya marka waxaan aaminsanahay in aad waxan adigu aad sheeganeysid oo ah in aad wakiil tahay ina waxba ka jirin oo fals ay tahay waa fals xaqiiqdi waa fals wey anu ka hadli maayo taakeeye taakeeye waa nin waxyaabo waaweyn laga sheegayaba anigu hal adal hal arin isagoo diin ka hadlaya oo 24 saac diin sheegaya haddana inuusan mar waaxida kitaabka ilaahay iyo sunnada hal midna ka soo qaadan hal meel us ka soo qaadan taas waa waxan kala yaabanaaba ahayd awal carabi waa ku hadlaa ingiliish waa ku hadlaa laakiin hal mar aayad ma soo qaadan hal marna axadiis kuma arag anigu kuma arag waa laga yaabay inuu soo qaatay laakiin kuma arag ba inta uu hadaladiisu socodeena kama mid ahaynba mar isagoo soo qaata laakiin adiga magaca aad sheeganeysid maadaama uu diin yahay in aad dad islaama ku xadgudubtid oo aad cayidid ama cayida la caayay aad ku farxdid waxay ila tahay inay tahay wax qaldan aad u qaldan marka dib u noqo adiguyo muuqaalkaaga inta dib u daawatid ka saar weliba sheekh badbaado isaga oo la caayayo buu kani u nacamleynaya wuu u nacamleynaya nacamle ma taqaan waxa la dhaho nacamle waxa la yiraahdaa qofka qof baa qof kale wax ka sheegaya ahay sax wallahi waa la heshay wey waa sax waa u nacamleynaysaa marka adigii haddaad u nacamleynaysid maxaad ugu diiday isagoo inuu cid kale ka sheekeynayo soo noqon mayso maroodigu takarta isaga saaran ma arkee kan kale takarta saaran buu arkaa soo saa noqon mayso adigu ceebtaada arki maysid laakiin nin kale ceebtiisaad arkaysaa mahmaa kalaa jirta ma rabo inaan kuugu mahmaalo laakiin macnaha taasaan ku ekaanayaa maroodigu takarta isaga saaran ma arko kale saaran buu arkaa takarta saaran buu arkaa maroodiga kale war waxa maxay tahay takara ku saaran iska qaad buu kuleeyay isagana kun baa saaran iyo 2000 oo xabo marka adigu hadda nin baad u nacamleynaysaaye miyaadan arkayn maxaa ku tusay ninkan isagoo nin ka hadlaya maxaa ku tusay ninkan soomaali oo dhan baa ku daba dhigan oo haysatee maxaa ku tusay waxaan ku leeyahay qaab diineed haddaa isu haysataan haddaa qaab kale isu haysataan haddaa nooc kale isu haysataan haddaad shaqsiyan idinku ishaysaan waxaan u malaynayaa inaysan habboonayn shiine culeyna shiine waa nin macnaha reaction bixiya oo youtubera sida ninkan oo kaleba youtuber uu yahay buu youtuber yahay runtii caamana maaha qofkana inaa caydid waa laga fiicanya wax laga fiicanya